faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa weerar ay sheegeen al-shabaab inay ku qaadeen saldhigga balli doogle ee ciidamada Maraykanku ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo si aanba qaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire. Al-shabaab ayaa sheegtay in weerar madaafiic ay u adeegsadeen ay ku qaadeen garoonka balli doogle oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya. War lagu daabacay baraha internetka ee Shabaab ayaa lagu sheegay in madaafiic hoobiyaala loo adeegsaday saldhigga balli doogle. Shabaab waxay sheegeen in saldhigga balli doogle ay ka kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee xasuuqa ka geysta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegteen. Lama sheegin faahfaahin kale oo intaa ka badan. Inkastoo saldhigga balli doogle uu laba qayb ka kooban yahay, haddana lama oga madaafiicda iyo halka ay ku dhacday. Saldhigga balli doogle ayaa qaybna lagu tababaraa ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya, qaybna waxaa saldhig ku leh ciidamada Maraykanka, waxaana saldhiggaasi ka kaca diyaaradaha qumaatiga iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Sanadka hore Maraykanka ayaa ballaariyay saldhigga balli doogle, halkaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyo taliska ciidamada AFRICOM ilaa hadda wax warar kama soo bixin oo ku saabsan sheegashada Shabaab. Ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddanka Soomaaliya. Waase markii ugu horreysay ee sidan oo kale Shabaabku ay u sheeciyaan in weerar khasaare inta la geystay ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, Garoowe.